ayaa kulanti wacana wanaagsan akhyaarta madaawanaysa ay kula soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kalaba adeegahaynood ka daawanaysaan t v-ga caalamiga ee star t v xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa. Warkana waxa uu diyaara anoo hodan saxaaq jibriila. Qodobada wararka ee goobo waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha somaliland oo ka qayb galay shirweynaha caalamiga ee saxaafadda iyadoo ay maanta ku beegmayd maalinta saxaafadda somaliland. Xisbiga mucaaridka oo cid oo soo gabagabeeyey shirweynihiisi aan caadiga ahayn kuna doortay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi. Guddiga abaaraha oo kulan isugu yimi xarunta madaxtooyada. Doorashada Mareykanka waxaa ku guulaystay musharaxa xisbiga jamhuuriga ee Donald Trump. daawadayaal kuwaasi waa qodobada wararka igaga waaweyn. Haatana u diyaargalooba warkiiyo faahfaahsan, balse marka hore qadar xayaysiisa.